duqa degmada Boosaaso taliyaha saldhiga booliska ee degmada Boosaaso waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ujeedka aan maanta isugu nimi shirkan jaraa'id waxa weeye waa bannaynta degmada iyo ilaalinta amniga iyadoo laga duulayo ilaalinta iyo sugidda amniga degmada Boosaaso waxa shir isugu yimi maanta hay'adaha dawladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaadiidka iyo badda iyo degmadaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda taliyaha ciidanka booliiska maamulka gobolka bari duqa degmada Boosaaso iyo saraakiil amni oo kala duwan shirkaas oo ka dhacay xarunta wasaaradda degmada ee Boosaaso waxaa hoosta laga xariiqay in degmada Boosaaso ay tahay halbowlaha dowladda Puntland iyo ilaalinta amnigeeda in si habboon loo wajaho waxa xusid mudan in shil uu ka dhacay Nekfish shilkaas oo sababay amni darro ka timi dilkii lagu dilay ninkii mas-uulka ka ahaa ee shirkadda sidaas daraaddeed wasaaradda gaadiidka iyo degmaduhu maanta oo taariikhdu tahay bishii saddexaad waxay soo saartay qoraalkan hoos ku qoran laga bilaabo 5/3/2019 oo ku beegan maalinta talaadada ah waxaa la xiray marsadii gaadiidka iyo suuqii ganacsiga kalluumaysiga ee degmada ku yaal waxaa laga joojiyay agagaarka degmada gaadiidka kalluumaysiga ee halkaas ka shaqeyn jiray wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda waxay u xilsaaran tahay maamulka iyo kalluumaysiga iyo suuqa kalluunka si loogu diyaarin lahaa adeega loo baahan yahay degmada iyo wasaaradda iyo hay'adaha dawladdu kulligood waxay iska kaashanayaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu habboon in loogu diyaariyo suuqii ay ku ganacsan lahaayeen iyo marsadii sidaas awgeed waxaa la go'aamiyey in suuqa weyn oo ku yaal Boosaaso oo ka soo horjeeda gobolka qaybta ka soo horjeeda qaybta si ku meel gaar ah kalluunka looga ganacsado kalluunka marsadana waxaa la go'aamiyey oo loo asteeyey dhinaca aeroportka war-saxaafadeedkanu maanta markuu baxo waxaa hawlgelaya dhammaan hay-adaha ay khusayso hawshan maanta aan isugu nimi oo ah in degmadii laga saaray ganacsigii kalluunka iyo marsadii waxaanu leenahay ganacsatada kalluumaysiga annaga oo og inay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha waddanka aad baan uga fikiray shirar badan baan isugu nimi waxaana hadda laysla go'aamiyey inay halkaa ku ganacsadaan suuqaas weyn ay ku ganacsadaan inta la hagaajinayo oo laga diyaar garaynayo suuq iyo marso dhinaca aeroportka ah sida wasiirku idin sheegay waxaan in muddo ah ka shaqaynaynay sidii suuqan kalluunka ee Boosaaso Nekfishta ah iyo meeshan marsadu doomaha kalluumaysiga yimaadaan looga rari lahaa waxaan sameynay la tashiyo badan waxaan booqanay goobo badan oo ku habboon oo dhinaca bari iyo galbeedba ah laba jeer baan la shirnay iskaashatada kumeelgaarka ee kalluumaysatada ah ugu dambeyntii sida wasiirku sheegay waxaan go'aaminay in suuqa weyn ee qaybta ka soo horjeedo si kumeelgaara kalluunkii loogu sii iibiyo oo kalluunkii la geeyo marsadina meel kaloo loo asteeyo lasoo arki doono oo isla maantaba shaqo ka bilaabanayso ayaa la geynayaa insha allah
dadkii lama dayacin, lamana qasbin, waa lala shiray, waa loo sheegay, meel ka wanaagsan baa la geenayaa. Sababta wasiirku waa idin sheegay waa laba arrin, waa amni darro iyo nadaafad darro. Baddi baa quruntay, suuqii iyo aaggii oo dhan baa qurmay, nadaafad darro. Habka nadaafadda iyo kullina waa la diyaariyey, oo suuqan dambe inuusan sidaasoo kale noqon. Suuqanna way arki doonaan dadkii, waa suuq caalami ah, waa diiwaan gashan yihiin, qof kasta meeshii uu tegi lahaa iyo goobti. Saaka u dambeysa waa la hadalnay. Sideedaba bini aadamka iyo dadkeennu isbeddelka waa ka baqaan. Arki jiray joog weeyo meeshoodii bay jecel yihiin inay iska taagnaadaan. Taana waxa weeye waa lagu qasban yahay isbeddelka, waa lagu qasban yahay horumarka, in dadkii iyo noloshoodii kor loo qaado. Taasna waa tan aan ka shaqaynayno, waa tan loo raadinayo meelo ka habboon dhaqaale ahaan, amni ahaan, nadaafad ahaan, kulliba. Waa mahadsantiin.